الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن طفي لقول ديال هكا دو هذا وركيها من ميك اب تي في. أنا زمزم محمود ياسين لدرسية قد بدأ أكو قول ذا سامي بكم ذاها محكمة ذا سارة إي بودلا ودي دي قو أنكي هكو باهي إسم ذا إس سي قاطمة أنا سيت يوك الشيغان إني حلبان ذا أني أكو حلو دونا مامل كا بودلان war saxaafadeed ha ku bahi gudoomiye ku xigeenka maxkamada sare yamiba uu soo sheegay go'aankii iyo ka deereen ismada SSC qaatuma inuu waafaqsanayna habraaca shil saarowka lamada maamul gudoomiye ku xigeenka yamiba uu soo sheegay in budlaan xaq in la taa in iyo xilibaana laha ku xula qaabkii hore oo laan ku xula jiray uu soo sheegay in doorashada reed xalin ku deeri doona go'aanka ismada SSC qaatuma kooxda al shabaab oo weerar ku fuliyay xaafada ka yaala baladka baydhabaha xarunta gobolka bay weerarkan yak ekay fariisma ciidamada amaanka iyo kala hayeen waqooyiga baladka yamay bay ku xigay dagaalo toos ah oo dhaxay lamada dhana isbitaalka baladka baydhabaha gobolka bay yamay balada ka tiray dhaawacyo ah oo inis ka jira ciidanka maamulka iyo dad rayd ah hana saytiyo yak wax yeelobeen weerarka ku dhigi baladka baydhabaha dadka ka sugan biladka baydhabo yamay bawarteelada iyo in sheegayna in dagaalka qaaday saacada isla markaas ay Yunis adeegsaday hubka noocida shil duban taliska guud ee nabadgelyada Puntland oo sheegay in 24 qofood ka amoodeen shilal ku dhii sanadkan si dhamaadahay 2028 taliyaga nabadgelyada wadooyinka Puntland gaashaanad sare Faarax Saciid Suleyman yamay boo soo sheegay tirada shilka uu soo diiwaan geliyay in iyo ayin tumiitada uu ku ooshilay hana sayti oo sheegay in iyo ka burburan in ku badan 800 oo baawr ah 5000 oo kumida iyo ayin mootooyinka bajayta taliyaga taraafikada ayaa sheegay markii lam fiiri sanadkii maridi qasaaraga dhimashada shilka hoos u dhii may baan soo sheegay sanadkii maridi in iyo ka amoodeen shilka baawrta dheer oo 78 qof meela sanadkan uu ka amoodeen 24 qof maanta taariikhda 22/2023 waxaan halkan ku soo gudbinaynaa sanadkii hadda dhamaanaya ee warbixintiisii oo ahaa shilalkii khasaara naf iyo maal wixii dhacay bulshooyinka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya la wadaagno ee waxaan halkan ka bilaabaynaa guud ahaan shilalka ka dhacay deegaanka Puntland waa 17,012 shil baa dhacay guud ahaan way shilalka marka la eego dhimashada sanadkan way ka yartay sanadkii hore sanadkan 24 qof ayaa ku dhintay halka sanadkii hore 78 qof ay ka ahayd ee dhaawaca guud waa 275 ee dhaawac culus dhaawac fudna waa 610 gaadiidka halka ku burburay oo hadda aan shaqeynayn waa 894 gaadiid guryaha lagu dhacay iyo mootooyinka guryuhu waa 11 mootada burburtay oo dhibaatada geysatana waa 500 guuladiyaal wili ma banoola dareertana warkii hamin ma isan ku guulada sen telefishinka kaab qoysas in iska jara awlaad yar yar ihan raab iyo maalma may bay ka go'doon sinyana degmada jamaame xubnaan iska jara xilibaan heer federaal wasiir ku tirsan Jubaland siyaasiin la taliyaal sare aqoonyahana iyo masuuliyiin kale iyo socdaalka saadi deegaanada waqooyiga Jubaland oo hooseedo gaar ahaan degmada jamaame qoysas badan oo ka go'doon sanay saraakiilaha iyo qaybo shil duban ee ciidamada Jubaland iyo doorbiin ku qaadii samata biyowka dadka danyarta oo kaga odonsanayay meela guuladiyaal wili ma banoola dareertan warkii hamiina ma isan ku guulada sen telefishinka kaab tv qodobka banaanku siin kahayna meeba kumidaha ciidamada Israa'iil oo weerar toos ah ka qaadeen goob iyo deganayeen dad reer ah meela shil duban sida isbitaalada la jeeyo dadka haka dhaawacmi rasaasta raydka iyo maalmo in kada dambeeya yahuuda bartilmaameedka dhakaday meelo shal duban sida isbitaalada la jeeyo dadka danyarta oo ka dhaawacmi rasaasta raydka duqeynta arxan darada ah oo ka tumaayeen goobo shal duban Gaza may baan taaseen dheer ah in askarta yahuuda iyo hanjeesadeen in iyo ka beegsadeen xariyo iyo deganyin dadka kaasayti oo ku kiyan askarta dagaalka iyo duqeyn xoogan hanasayti oo koonfurta waqooyiga baladka Gaza waa tahay guuladiyaal may bantaniinka ka warkii hamina isan kula dareer san kaab tv anoo zimzim maxmuud seena dareer siyaay antikan kiis uu kulmo doono basin tabaanisaa sinowdaada